سياسي محمد علي محمد بوغي وكمي ده سراكيش حسبي المعارض كي وداني أيها دي معلو سوسو تشيدي وسيرك وسارد بيها السومالي لان علي مريحان يسوغو كويديين وسارد داسي كيري قار كمي ده شقالها وسارد داسي سي شرعي درا جيستا كلانا وحاو كهالي فيديو وصو دوبي وسيركو يسوغو تشوغا بدا مغالا ده بربرا وحاو حلقا يا يقصودا يا يقصودو حلقا إنا يرو شقالا dad dhintay oo shacabki Soomaaliland hadii uu tacsiyadeeyo iyo haduu ka murugoodo intaba xaq buu leeyahay waa muwaadin reer Soomaaliland oo shacabki walaalihii ay dhinteen qaarna wax yeeloobeen waxa wax laga yaaqsadaa in inkii shaqada laga geeriyo waa waxyaabaha aad moodo inaana siyaasiyintan iminka xukuumadda ku jira mabay soo geeyoonba waa siyaasi fashilan oo ku asqoobay siyaasadan ee uu aktarka ka yahay Muusebixii أكثر بيلاد يروح والبع سياسة أكثر كده هو مصبيحي ويكو أسقوبين على مرحلة دواني كاد بالنا يا مش ميت كي دلوا له داو داتينه وهم سو كذي له مسح هذا هكرتو وهنقول نقف أنت أو مقتون أركيا إن كان حقه ما لنا شقد كي يريدو على ديس كده جنب منك سو كذينا وحنورن لها مركي وحاسو كل أرنت حاله ده هالكاميرا يسو waxa laga shaqeeyaa sidii waxan loo xalili lahaa oo dadkan la isku soo dhawayn lahaa geesta kalena siyaasi maxamed cali maxamed boogci ayaa eedey ka difaacay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani xirsi cali haaji xasan waxaanu ka hadlay mudaharaadadii u dambeeyay ka dhacay magaalada hargeysa iyo tacadigii loo geystay dadkii mudaharaadayay xirsi waa ninka horta markii hore miisaankiisu waa ninka Soomaaliland madaxweynuhu uu duminayo madaxweynu waa ninka uu la dagaalamayo oo halkii uu dalka ka hoggaamin lahaa xirsi iska celi ay ka qabsatay saameyntiisa xisbiga wadanina gudoomiyu ka yahay waana nin run ahaantii aad moodo inuu ka macna weyn yahayba ragga hadda maanta dalka hoggaaminaya waa ninka macna weyn xisbiga uu ku soo kordhiyay miisaan buu leeyahay dal iyo dabadba habar jaclo waa tii hadashay deegaamadu ka soo jeedo miisaan buu leeyahay maanta waa ninka kaliya muuqda ee ay isku raacsan tahay deegaamadiisu inay raacaan oo xisbiga wadani soo saara wallahi madaxweynaha waxa dhaliil ugu filan ba nin gudoomiye xisbi ah oo meel jooga isagoo maanta isagii madaxweyne ah inay kaga dhigto oo dalkii oo dhaawac iyo dhimashaba ay ka dhacday mudaharaadkii salmiga aha oo u baahan in la dejiyo dalka inuu ku dawaqo xirsi xirsi baa xisbi loo dhiibay waxaan shaqadiisa ba ahayn Muusebixii waxaan oran lahaa adigu dhex xisbiga wadani ma tihid xisbiga wadani madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland baa tahay halka waad ka leeday Muusebixii wax ay khasaare dhacay waxa qaba wadani waxaan ku leeyahay lahda haraadku ku dilo saraar meesha leeyahay oo manaha ah wallahi ifya akhraba hada lagu weydiinaya mucaaradku waxba laga weydiin maayo madaxweyne adiga ah waxa la wixii horumar iyo wanaag u dalkani gaado adiga ayaa amaantooda leh wax alla wixii dalka ka xumaado ee gaarana wallahi dhakadaada noqonaysa ifya akhraba hada lagu weydiinaya xamse geeli telefishan ka saab hargeysa hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland